ninka hadda lagu magacaabo ee wasiirka sportiska iyo sidoo kale macalin mahdi oo abniga u qaabilsanaa magaalada muqdisho ayaa meesha tagay markay tageen ciyaartoodii markii hore ay soo galeen waxa la socday ciidamada reer koonfur galbeed waxay ka dhaadhiciyeen wasiirka iyo asagaba in barnaamijkaasi laba ciidan meesha joogi karin kuwooda dib loo celiyo laba gaari oo ciidan oo hadhow markii maartay barnaamijka dhamaado asaga siin doona amnigana asaga gacanta ku haya muqdisho ciyaartoydan 2017kii ayaa lagu beegsaday gaarigoodii haddana 2020kii sidoo kale mar kale lagu beegsaday waa hadda 2024 la maraya marka saa darteed anigu waxaan ku talin lahaa in gabi ahaanba ciyaartoydan la joojiyo أما معمل قبله ده معمل قبله ده الجوري جيو. بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا لك أنا جرس عطان وشوا لطيفي إن ما أنت وحاء إنه ورئيس لا يلان دونا هدو الله إدمو إن قدوم يها جاري ده كونفور قلب ده برج أفريقيا إن وحن كلا كلنا أي مجال ده نيروبي هذا كينيا بقدوم يسولبو إن سدوا وأركتا إن وقت أي كسر بعض لأن كهرير كبد عقتا taas oo laga codsanayo in ciyaartoyda koonfur galbeed ay ku soo laabtaan tartanka kubada cagta ee maamulka goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho wariye aad baan u mahadsantahay wana dhawaax barnaamijkaasi jaaliyada horaan ay ka hadashay wixii ma aragtay meesha ka dhacayna de aad baa ugu xunnahay mar kale waan ku celinaya mana wanaagsana fal wanaagsana ma ahayn hase ahaatee gudoomiyaha warqadiisa waan arkay si fiican baan u fiiriyay taana ma suurtagalayso ma ahan jaaliyada wadatashi oo maamulka iyo dhankiisa la sameeyay iyo sportiska ma aragtay kuwaasi ama ciyaartoydaasi mar kale lagama yaabo inay dib ugu laaftaan waayo gudoomiyaha hadduu wax taraayo wasaaradda iyo wax tari weeyday laamihii amniga wax tari waayay oo looga talagalay dhalinyaradaasi in meesha lagu dhibaateeyo saasa mar kale soo laabo haday tahay waan ku dilay soo laabo waay ciyaartoydaasna lagu ma sugaayo Muqdisho markala waxay noqotaa isla saacadan tuan ma artay sugeyna ma ahan madaxweynaha go'aan uu ka qaatay wasiirkana sidoo kale laakiin rajo kama qabno inaan ku laabano Muqdisho markala gudoomiye waxa jirta dhibaatooyin loo geystay ciyaartoyda koonfur galbeed waa dhibaatada badan ay sheegteen ama ay ka cabadeen maxaa kamid ah dhibaatada waxa kamid ah kooxdan dhanka amniga u xilsaarna dhalinyarada oo islaax dalnay dadkaasi subaxii markii horta hore oo hoolka la aadayay waqti fiican bay tagen reer koonfur galbeed wad ogtahay waa la socota baraha bulshada badnaaba ayaga waqti fiican bay diyaar galoobaan soo dhow loo dhibin oo tikidki iyo wax looga dhibin sababtoo ah mar walba target waa ayaga oo og arintaasi ayay diyaar galoobeen sa ay tahay ninka hadda lagu magacaabo wasiirka sportiska iyo sidoo kale macalin mahdi oo abniga u qaabilsanaa magaalada Muqdisho ayaa meesha tagay markay tageen ciyaartoodii markii hore ay soo galeen waxa la socday ciidamada reer koonfur galbeed waxay ka dhaadhiciyeen wasiirka iyo asagaba in barnaamijkaasi laba ciidan meesha joogi karin kuwooda dib loo celiyo laba gaari oo ciidan oo hadhow markii maartay barnaamijka dhamaado asaga siin doona amnigana asaga gacanta ku haya sidii baa la yeelay waa laga ogolaaday walow waxa la isheeyay wasiirka inuu wasiir Salmaan inuu diiday laakiin markii dambe ma artay uu iska ogolaaday marka meesha taasaba ku tusayso in looga talagalay reer koonfur galbeed in si gooni looga dhibaateeyo waxaaba ka sii daran hadana markii baska soo baxay laba gaari ayaa labada dhinac midna hor u ka socday midna gadaal u ka socday kii hore laba gaari dhaxdooda gaari ku jira waa dareemi kartaa waxa la sameeyay marka baska oo saa u socdo ayaa la tuuriyay dadaba diyaarsanaa laami ku diyaarsanaa anu marka taa waxaan u arkayna markii in target ay tahay oo xad gudub ay tahay marka le hadii ay haddana ay ku laabtaan wada in laga yaabaa gabi ahaanba laga taqaluus okay marka go'aanka ay qaateen ciyaartoyda koonfur galbeed iyo wasiirkoodi sidoo kale yaadeen wallahi go'aan fiican waay oo aan ka sugeynay wax kale oo ma artay Muqdisho hada looga laabanayaan de anuu raajiy kama qabno wasiirkan go'aankiisu waa cad yahay
gudoomiyahan sidoo kale madaxweynaha sidoo kale waan ku kalsoonahay marka ciyaartan oo hadda socoto may ka hareen oo kaliya mas ciyaaraha soo socdo oo maamul goboleedyada mar walba ama sanad walba ay ciyaaraan ay gabi ahaanba isaga raayaan taa hoogo yar kama hor dhici karo laakiin tan gabi ahaanba mamnuuc ay ka yihiin rajana looma qabo laakiin hordhow hadii tala kale iyo wax kale yimaadaan walow aanan rabin ama dadweynaha ama sidoo kale hadda jaaliidan South Africa oo ka hadlaysay iyo dadweynaha shacabka ee meelaha jooga oo reer Koonfur Galbeed gabi ahaanba ma ogola laakiin hadii ma artay madaxdi kale oo dalka joogtay hadii ay soo hoos isku fahmo markale laga yaaba laakiin ani waxaan ku talin lahaa in Muqdisho markale lagu celin sababta aan u leeyahay in waxay tahay Muqdisho ayartoydan 2017kii ayaa lagu beegsaday gaarigoodi haddana 2020kii sidoo kale markale lagu beegsaday waa hadda 2024 la maraya marka saad darteed anigu waxaan ku talin lahaa in gabi ahaanba ciyaartoyda la joojiyo ama maamul goboleedyada lagu wareejiyo isku aamow la horta aniga aqoon dheeri u malihi laakiin koran kala socdaa sida bulshadu ula socotay ayaan ula socdaa ma magac xariir gaar ah oo qof leeyahay miyaa mise waa magac dabcan waa naanis naanistiisi waa waqf marka ha waa qof waa shakhsi waa nin la jine waa kuma jiro laakiin ciyaartan sababa looga reebay aniga shakhsiyadan ma yeeli lahayn laakiin ha in laga reebo ma yeeli lahayn sababtoo ah dadka amniga dayacay ayagaana ka reebay dadkii qaar waxay leeyihiin ciyaartoyda Koonfur Galbeed markii laga badiyay si ay isaga ilaaliyaan ceeba iyo sidoo kale guultarro ayuu barnaamijkaasi u dhacay ilaa haddana qof hebel ama la arkaayi karo hebelaha ka dambeysa falkaas ma jiraan marka ma kula tahay in guuldarada ay diidnaayeen mise waa wax loogu talagalay ma waa talagal okay waa arkay baraha bulshada dad ahaayo ee barnaamijkani sax ma ahayn ama ciyaartoyda adduunka dhan la isku dagaalaa qof hadda looma saari karo dad badan arkay aniga naftarkayga baraha bulshada ku arkay laakiin waxaan ugu jawaabayaa ciyaarihii hore tan hadii ay xitaa atlist ay dhacday kuwii hore maxay ahaayeen waxa marka hadii aysa ay tahayna waxaa imaan jiray dhowr mar ay wada ciyaareen ciyaartoyda la galay Soomaan maxaa looga geysan waay kuwaas marka taas marka waa warku waa cad yahay hata iska daaya nimankan oo amniga u xil saarnaa oo gaari saarnaa waqtigii ay dadkan walaalahooda la dhibaateenayo ay xitaa safka ku jiray waxay ahayd inay gaariga joojiyaan ama xabadasa ma arkay kor u ridaan ama sa ay u kala ceeliyaan ama sidoo kale tiigaas ay isticmaalaan saas bay ahayd ayagii hadda baaldegay qof aan rabnay in ma arkay amniga dhalinyaradaasi uu suu aan rabnay asiga hadda baaldegay ma qof ka baaldegay waa asiga xaalad kale ku jiray okay taas cadeynaysa marka inta lagu jiro waxay u baahan tahay dulqaad sida aan ka warayno gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyay xil ay socotay ciyaarta in ay madaqana rabshada ay ka dambeeyeen saasina laba dhibcood looga qaaday marka reer Koonfur Galbeed dulqaadkaas maxay u lahaan waayeen maadaama reer goolka Banaadir oo magaalada Muqdisho goolka Banaadir lagu ciyaarayo way dulqaateen wayna yeeleen rabshada dhacday waan laga qaaday Koonfur Galbeed hal ciyaar oo weyn waxay u yeeli waayeen aan ku sheego moogtahay reer Koonfur Galbeed hadii la fiiriyo Soomaalida oo dhan waa dadka ugu degan ugu dulqaadka badan waa sababtan aan ku sheego waqtigii dawladnimada la soo bilaabayay oo ama gumaystii la aan niraaday ama 1953 xurnimadii ka hor ama waqtigii xurnimada la helayay ilaa hadda waxay ahaayeen dad haldoorkooda la dilo dib loo geysto la caayo Soomaalinimadana kula ah marka waxaan dhigi karnaa wax ayaga ka dulqaad badan ma jire laakiin aadanaha hadii ma artay basel noqdo danta ku qasbays marka danta ku qasbtay okay dambeyn ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul Koonfur Galbeed maxaa ugu baaqaysaa guud ahaan maamul korta aniga baaq oo aan hadda ka gudoomiye ahaan aan u jeedinayo oo saasay mar ahaan waayo waa ku kalsoonahay ninka hadda madaxweynaha ka ah maamulka cabsi kama qabo in ma artay ama loo aga jigleeyo ama ma artay xog wax lagu meel mariyo umalay maayo waa nin adag oo ma artay isku kalsoon
إنبا عادي أهين وين سياسة أهان ودسية صادر تيد مركا لنك مضحينا إيو فرينا وهذا ساسا أن أدراي ملاحن لكن وحن ليا هاي لنك سبورتيسكا وحن ليا هاي مركا وحي حرع ويسود عين ولو أن حد إذن كوكال صونا هاي لكن مركا لا يسن دعين تاسو كلا هلا قد دكتونا دو ساسا ليا أنت سن كسوكو بيا وهجاك إن أدو ماسين هاي كاسي وحوها قدوميها جارية دا كونفور كالبيدة دالك كينيا وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن صوماليا أن أنا أقول لك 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 أن أنا أ